waxaa maanta garoonka caalamiga ee ciyaal international ee Djibouti ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa si ballaaran qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ay ugu soo dhaweeyeen Axmed Cabdi Aadan oo ah la taliyaha arrimaha waxbarashada u qaabilsan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga wadani oo hadalay soo dhaweeyna u jeediyay Axmed Cabdi Aadan waxa maanta noo sharafa inaan halkan ku soo dhaweeyno أحمد حيس أقويهان أحمد حيس عبدي آدن أو كم إذا أقويهان كحس بيجا وطني أهنا الله تليها مدح الله تليها مشرحة الحس بيجا وطني يعني ما هو برشلة يتعلم تصله أحمد هو أقويهان كذلك دي بقصو كل يوم نقول هي مانتا أو أه ده كان دون إنه إنه هو برشلة يا قوين تين الرجادي تطبدي السنة وقدم بيجي هوسو العضي إنه واحد بدك بدلان runtiina wadadkan ku xusbu ku taamaayo inay tayeenta waxbarashada jeheeyaan Axmed oo waxaan filayna inuu taladiisa iyo aqoontiisa iyo waayargamiisa wax badan ka bedeli doono waxbarashada ay soo sheegnay inay hagaajisay ee ku magacaabuun waxbarasho bilaash ah laakiin si aan ognahay in iskuulada laga qaado waxayna yidhaahdeen goontii iyo gabagabadii waxa ka mahadnaqay soo dhaweynta ay masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ay wadani u sameeyeen la taliyaha arrimaha waxbarashada uu qaabilsan musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ay wadani waxaana hadaladiisi ka mid ahaa runtina sida milgaha iyo sharafta laadiisa dhaweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa inta ka bacdi waxaan runti halka uga faa'iideysanayaa inaan u mahadnaqo gudoomiyaha ama musharaxa madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi مشرح روانتي إيجرتي إنان كلات ليو الرماح وحبرشدة يتعلين تسرع سومالي لان مستقبل كوحي لقى قبل لها آد بانو قمها النقيا سدو كلا سودوين تي هامبوليوين كي سودرين تاقريا سحيس بيقى وطني إيجران وانو مها النقيا إنتا هديان كدافو رونت حيس بيقى وان لشقيني يي وطن كنا مدو كوبان باني مكا كمغنا سفر كوبان بان كوباحي wax badanna waan la socdaa oo doorashooyinkii abaabulkii sidii u socdaan waxa aan jecelahay inaan dhowr kelmadood aan uga faa'iideysto munaasabadan taasoo aamidi fiilka ama hawsha aanu hayo xisbiga wadani oo aad tahaynta waxbarashada Soomaaliland runtii waxbarashadu waa mustaqbalka waa muraayada laga eegayo dhalinyaradeenu halka ay ku dambayn doonaan mustaqbalkooda shaqo mustaqbalkooda guryo mustaqbalkooda nololeed mustaqbalkooda caafimaad intaba waxbarashada ayaa ku fadhida waxriin maxamed koosar wararka telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa